iyada maanta ay ku beegnayd maalintii ugu horreysay ee ololaha doorashadu uu bilaabmayay islamarkaana uu lahaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud ayaa musharaxiinta kala duwan ee golayaasha wakiiladiiyo deegaanka berbera fagaraha lagala hadlayay taageerayaasha xisbiga ucud ee magaalada berbera haddaba musharaxiinta kale ah cali maxamed cilmi cali gadheer oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada berbera iyo cabdiqani muuse dalab oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka saaxil ayaa uu iyagu soo bandhigay cudud laxaadle oo ah taageerayaashooda ku sugan degmada tan berbera sidoo kale ka hor waxa ay soo bandhigeen amaba ay kormeer ku mareen xafiisyo tiro badan oo ay ku leeyihiin daafaha magaalada berbera goobahaasi oo ay ku sugnaayeen taageerayaal aada u tiro badan oo aakhirkiina isugu soo biyoshubtay agagaarka wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil sidaa arkaysaan taageerayaashani waa kuwa labadani musharax waxaanay gebagabadii isugu soo bishashubteen xarunta fagaaraha ee lagala hadlayay shacabweynaha ku dhaqan magaalada berbera hadalladii ay halkaasi ka jeediyeen musharax cali maxamed cilmi cali gadheer iyo cabdiqani muuse dalab ayaa waxaa ka mid ahaa anigu aragtiday ku jirtaa waxa weeye halkan aynu maanta taaganayna ku kumlaannay waxa weeye berberi khayriyay lahayd habeenkii baa laga hadli jiray waxa loo kulinaya waxa loo karaayay may jiri jirin maanta way nagaa ku shilanay horta khayriyadii waanu soo celaynay habeenkii laga hadli jiray berberi habeenkii baa aada soo nagaysan jirtay taa horta waanu fikirkayga ka mid tahay qodobka labaad waxa weeye berbere kulayl baa jiray kulaylka jiray waxa weeye laydhka laydhka waxaanu jecelnay inaanu kabno oo ku celino qiimaha ugu jaban jaban oanu noqon mid laga macaashee mid ummadda loogu adeego uu noqdo iyadoo wax badan oo aan xog u ahay gobolka saaxil iyo degmada berbere ay jiraan dadweynaha aan qiimaynayo walaalayaal waxaanu iska codsanaynaa haddaanu nahay bahweynta cid inaa codkana siisaan ayaanu idka doonaynaa soo saasu ballaynoo ma aha asalaamu calaykum bismi illaahi اraxmaan اraxiim alsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam allahu akbar allahu akbar allahu akbar dhammaan shacabweynaha reer saaxil gaar ahaan degmada reer berbera waxaan ka ahaa bismi illahi raxmaan waxaan ahay anigu xildhibaan u tartamaya golaha baarlamaanka golaha baarlamaanka xildhibaan u tartamaya baan waxaan dareensanahay waxaan ogahay waxaan xogogaal u ahay waxaan u dhabogalay waxaan warkeeda raadiyey xaaladda berbera iyo deegaanka gobolka saaxil shacabweynaha ku nool tabashadooda hadday magaalooyinka waaweyn tahay hadday degmooyinka yar tuulooyinka yar tahayba tabashooyinku way badan yihiin dadku waxa ay tabayaan waa wax aada u fara badan berberi waa degmadii dhaqaalaha waa gobolkii dhaqaalaha waa gobolkii mashaariicda waa gobolkii maxaan ku yidhaahayey dakhliga iyo wax soo saarka waxaa jirta in ayn mararka qaar ama mashaariic fara badan ama maalgashi inoo yimaado maalgashiga inoo yimaada ee laga fuliyo gobolka saaxil ee berbere laga fuliyo waxa ay tahay ama ay xaq u leeyihiin inay dadkaas wixii camal ah iyo wixii maxaa kuuda ay xaq ugu leeyihin inay ka helaan xaq inay u ka helaan waxay xaq ugu leeyihiin mashaariicda iyo horumarka soo kordhay waa mid waajib ah kaloo ku darayaa astaantaydu waa muftaax astaantaydu waa muftaax muftaaxa wuxuu idiin furi doonaa idamka ilaahay meel kastoo aad ka xidhnayd oo tabayseen meel kastood baahiyaadkeeda qabteen meel kasta oo aad islahaydeen cid idiin furta aad u baahantihiin muftaaxii idiin furayaana idiin sidaa oo xildhibaan cabdiqani muuse xirsi abagora waan isu maydan garan waxaa kaloo aan dadweynaha gobolka saaxil ka codsanaya inay codkay siiyaan i doortaan aniguna sida allay ugu ogyahay aan ugu adeego wixii waajibay ay igu leeyihiin ee aan ugu tegayo golaha baarlamaanka ama aan ku mateli doono dadweynaha gobolka saaxil maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v magaalada berbera xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel
بان حساب تفرن يا حرفظها وحصوصار حنانكي بلشدة حير كنا إسلام يوما أنت كوح السلية لقال عقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو ذهب شيل بانك إنترناشنال أكون هذا كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفيسمن أكاون كحرا أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال أذيك عصر جاه إيد ذهب أذيكوا استعماله يا موبايل كاجا سمتل واحد أذيك إيد ذهب لعقو قدري كتا أكون كاجا لعقنا لجاك صدري كرو ست سنة وقاص عن كرتيد نقدقاك أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال كو استعمال موبايل كاجا سمتل أذيك عصر جاه 4G أو حواري سو آد وصر يكون استعمال ملكستا يا مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal simikaad kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa Dahabshiil Group